assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada wararka dhanbaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dawladda imaaraadka carabta oo maxkamad caalami ah u gudbisay qorshe lagu maxkamadeynayo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo codsiga ay gudbisay iyo arrinta ay ku haysato oo noqonaysa tii ugu horreysay ee madaxweyne waddan lagu soo eedeeyo madaxweyne axmed madobe ugu dambeyntii ballantii waxa uu kaga baxay odayaasha dhaqanka ee beesha mareexan iyo qayb ka mida digil iyo mirifle ra-iisul wasaaraha xukuumadda qorshaha gaarka ah ee go-aanada uu qaatay iyo wafdiga uu u diray maanta ceel waakh siciidane cabsi amni ayuu kaga weecday safarkiisii muqdisho halka uu ku sii jeedo iyo halka uu ka soo kici timay iyo akhbaarta uu helana xog gaar ah ayaanu idinkaga haynaa madaxweyne farmaajo maxaa uu kala hadlay guddoomiyaasha kumeel gaarka ah ee labada gole dadaalada uu samaynayo iyo ballanqaadka lagu badbaadinayo maxamed mursal sheekh kenya iyo somalilan waxa ay iska kaashanayaan hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod iyo xoojinta dimuqraadiyadda geeska afrika waa arrin cajiib ah ayaa weliba kulamada hadda bilaabanaya ee nairobi kasoo dhex muuqanaya inta daawateen daawadayaal waa qodobada ugu doorkaroon wararkeenna ee kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin arrimo la xiriira cabsida iyo walwalka badan ee haysta ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya aanu ku bilowna dowladda imaaraadka carabta ayaa waxa ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku hirgelinayso qorshaha codsiga ay doonayso in lagu maxkamadeeyo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ay ku haysato arrin aan hole horay dal kale ugu soo eedaynin madaxweyne waddan ha ahaado dalalka carabta ama ha ahaado dalalka geeska afrika guud ahaan afrika yurub eeshiya iyo guud ahaan dalalka dunida arrintan ayaa noqonaysa mid ugub ah islamarkaana beige cusub u furta loolanka adag ee ka dhexeeya soomaaliya iyo imaaraadka carabta oo dareensan in soomaaliya ay leedahay halis dhinaca dhaqaalaha ah oo kusoo wajahan haddii cagaheeda isku taagto hogaamiye walba oo loo arko in uu leeyahay saameyn wadiniyad iyo mid waxqabadna waxa uu noqon doonaa mid guud ahaanba fadeexad iyo dhibaatooyin kale lugaha loo gelayo imaaraadka carabta ayaa danaynaya in maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ sidoo kale hay-adda lacagta adduunka bankiga adduunka iyo bankiga afrika intaba in ay la wadaagto ugu dambeyntii dacwadeeda ku aadan in madaxweyne farmaajo uu ka haysto lacag ay leedahay oo uu xoog kula wareegay lacagtani waxa ay gaaraysaa 9.6 milyan oo dollarka maraykanka ah waxaana lagu qabtay muqdisho sanadkii 2018 xilligaasoo diyaarad gaara ay siday arrinta imaaraadka carabta iyo maxkamad furashadu waxa ay hirgashay kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya dhowaan uu ballan qaaday in imaaraadka lacagtaasi loo celinayo balse madaxweyne farmaajo oo ka duulaya qaabka lacagtaas ay dalka kusoo gashay uu diiday islamarkaana ku wargeliyay bankiga dhexe inaan la bixin karin madaxa waaxda cadaaladda ee maraykanka iyo dalalka reer yurub ayaa lala wadaagay sidoo kale warqadda eedeymaha ku xusan islamarkaana la doonayo in loo gudbiyo maxkamadda cadaaladda adduunka waxaana dabada ka riixaya amiirka iyo xubno kale oo uu ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda safiirka dowladda imaaraadka carabta ee soomaaliya iyo xubno kale oo in mudaaba ku howlanaa sidii lacagtaas imaaraadka dib loogu soo celin lahaa haba aado meel ka baxsan halkii loo qorsheeyey balse inay noqoto mid ku baxda awaamiirta dowladda imaaraadka carabta islamarkaana soomaaliya waxun ama doorashooyinka ama qaabab kale lagu maalgeliyo madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in lacagtaas ay tahay mid ku xadgudub ku ahayd madax bannaanida iyo jiritaanka soomaaliya waxa uuna ku adkaystay inayna dib ugu laaban doonin taas oo cirka kusii shareertay rooble ayaa dhankiisa u muuqday inuu ku hungobay ballanqaadkii u sameeyey imaaraadka ahaa inuu lacagtaasi celinayo inkastoo xukuumaddu aynan weli si rasmiya uga hadlinin in lacagtaas la celinayo iyo in ay qorshaheeda bilowday ama qasnada dowladda si dadban looga jarayo maadaama ay jiraan lacaga mashaariic ama kuwo kale oo laga yaabo in ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda siciid cabdullaahi dane ayaa cabsi abni waxa uu u weecinayaa safarkiisii muqdisho kadib markii uu helay xog ku aadan tallaabooyinka qorshayaasha siyaasadeed iyo shirqoolada laga yaabo in ay yaaliin meelo ka mid a magaalada muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane siciid cabdullaahi dane oo ah musharax ka mida kuwa ugu saameynta badan dhaqdhaqaaqayaasha siyaasadda ee waddanka laga soo bilaabo loolankii adkaa ee hirgelinta doorashada ilaa kursiga oo hadda uu raadinayo ayaa socdaalkiisa waxa uu doonayay inuu maanta kaga soo kicitimo magaalada nairobi islamarkaana uu kusoo gaaro muqdisho
سعيد عبد الله هيدن ايا حوران سي بدن كدب وحا او بدلاي قرشيسي وحا او غانسداي ان او سفركيسا marka او مرايو وجير ان او ويعيو سي توسا دينا مغالدا غراوي عاصمه بنتلان هلكاس او او تغيو اسلا markana او هورا كغا سو كخايسانايو قيب كميدا ciidamada amaanka ee dawladda Puntland isla markana soo gaarsiinaya madaxweynaha magaalada Muqdisho xubna ka tirsan xafiiska madaxtooyada Puntland ee garowe ayaa dhanbaalka wararka waxa ay u sheegeen in madaxweynuhu uu qorsheynayay in uu soo gaaro Muqdisho balse isbeddel lagu sameeyay safarkiisa kadib markii waaxda la talinta ee xagga abniga ay soo jeedisay suurtagalnimada in ay ajiri karaan culays xagga abniga ah oo la saaro wufdiga madaxweynaha maadaama ay ka mid yihiin siyaasiyiinta ugu saameynta adag iyadoo taa laga taxadarayo ayuuna madaxweynuhu safarkiisa garowe si toos ah ugu wiciyay dhinaca kale maada cid sida gaarka ah laga yaabo in ay madaxtooyada Puntland kaga shakiisan tahay tallaabooyinkan balse waxaa jiray xurguf xoogan oo ka dhaxaysay madaxweena Farmaajo iyo sidoo kale madaxweena Saciid Cabdullaahi Dani oo dhowr jeer sheegay in uunan muddo sanado ah tagin filo Soomaaliya sababo la xiriira shaki xagga abniga ah oo uu ka qabo madaxweynaha waqtigan dalka hoggaamiya ee Farmaajo isla wararka Farmaajana madaxweena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay gudoomiyasha labada gole ee ku meel gaarka ah ee baarlamaanka dalka ayadoo markaan ay bilaabanayaan tilaabooyinka lacag ahaan, siyaasad ahaan iyo xuraansi saaxiib ahaan la doonayo in codadka lagu kala helo isla markaana lagu kala gato oo kalsoonida lagu kala wareegsado. Taasi waxa ay tahay mid ka mid ah tilaabooyinka badbaadinaya siyaasadda Farmaajo ee u muuqday maalmihii la soo dhaafay in ay yihiin kuwa adkaanayay marka la eego marxaladaha uu la kulmay ee ku aadnaa xoog kuma qoonin lagu eedeeyay arrimaha doorashada iyo siyaasiyiinta intaba waxa uu la kulmay liban dabanacad iyo sidoo kale gaagaab oo ah gudoomiyaha golaha aqalka sare waxa uuna u sheegay in la dardargeliyo doorashada furan oo lagu qabto Muqdisho isla markaana ahatan gudoonka labada gole waxaanu waxa uu soo jeediyay in la ilaaliyo midnimada ummada iyadoo waliba laga fiirsanayo tilaabo walba oo ku aadan dhinaca doorashada marka la eego in baarlamaanka wadartiisu ay dhan tahay iyo in aan laga tagin in xaqooqda uu leeyahay muwaadin ama gobol ama qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed deegaan ahaan iyo dad ahaan intaba arintaas oo laga yaabo in ay qayb ka tahay isla markaana uu la jeedo in aan laga tagin in xildhibaanada maqan ee deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland ku maqan waxa uu u sheegay in doorashada gudoonku ay noqoto mid lagu wada qanco oo ay ku soo baxaan shakhsiyaadka loo arko inay yihiin kuwa hoggaamin kara baarlamaanka madaxweena Farmaajo ayaa u guntanaya sidii uu badbaadin lahaa saaxiibkiisa gaarka ah Maxamed Mursal Sheikh oo horey qayb weyn uga qaatay difaaca siyaasadiisa ee xagga aqalka baarlamaanka marka la fiiriyo sidii looga taqalusay Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari iyo sidii meesha looga saaray wadaadkii dagaalyahanka ahaa ee muddada Al-Shabaab ka tirsanaan jiray Muqtar Roobow Cali Amasuur oo hadda maxbuus ah kuna xiran Muqdisho loona arkay markaas in uu koonfur galbeed hoggaankeeda la wareegi karay Soomaaliland iyo dawladda Kenya waxay ka hadlayaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga horumarinta dimuqraadiyadda iyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod xilli Kenya ay u diyaar garoobayso hirgelinta doorashada madaxtooyada iyo guud ahaan tan golayaasha dalkaas ayaa waxa booqanaya magaalada Nairobi wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Qaybna uu ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ciise Kate oo tagaya magaaladaas isla markaana qayb ka noqonaya wafdiga Uhuru Kenyatta ayay la kulmayaan wasiirka arrimaha dibadda kan abniga iyo kan arrimaha gudaha intaba iyo komishinka doorashooyinka qaran ee waddankaasi maxkamadda dastuuriga iyo xubno kale ayay kulmi doonaan oo ay ka wada hadlayaan sida ay tahay in loo xoojiyo iskaashiga dhinaca dimuqraadiyadda iyo horumarinta wax wada qabsiga ka dhexeeya labada dhinac sida ay xaqiijiyeen xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha ayaa caasimad rasmi ah ka helay dawladda Kenya gaar ahaan xafiiska madaxweynaha oo u arka in Soomaaliland iyo Kenya ay yihiin labada dhinac ee sida rasmiga ah u qabta doorasho daah furan oo geeska Afrika marka la eego qaabka ay ku dhacday doorashadii uu ku soo baxay laba jeer madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo martay maxkamadda sare ee dalkaas inkastoo ku shubasho uu tabsanayo isla markaana uu u arko inay ahayd mid ku dhacday siyaasiga mayalka adag ee la tartamayay Raila Odinga oo wali aan ka tanaasulin balse xilligan haysta fursad uu ka helay madaxweyn Uhuru oo dhawaan u jeediyay muslimiinta dalkiisa in ay hoggaamiyahaas mayalka adag siyaasadahaana ay codka siiyaan
labada dhinac ayaa sidoo kale iska kaashanaya sida ay tahay in loo hirgeliyo doorashada Soomaaliland ee golayaasha kala duwan iyo sidoo kale in labada dhinac ay sare u qaadaan iskaashiga dhinaca amniga dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga guud ee adeegyada horumarinta bulshada iyo deegaanka intaba qorshe hurudada iyo hoyaadkaba u diiday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa in muddo gacanta ku haya filaa Soomaaliya gaar ahaan siyaasadda koox ahaan ka jirta ee nabad iyo horal waxa mar walba xafiiska ra'iisul wasaaraha la xaqiijiyay in la gaarsiiyo warar muujinaya in ay jirto qatar xagga amniga ah oo ra'iisul wasaaraha Roble soo food saaraysa isla markaana u baahan inuu fujignaan sameeyo taasi waxay Roble ku qasabtay inuu si joogto ah ula socdo saraakiisha hoggaaminaya ciidanka amaankiisa oo dhowr jeer isbeddel uu ku sameeyay xubnaha fiila Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay dejiyaan mar walba propagandooyin muujinaya qaraxyo iyo ismiidaamin toos ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ku socota waxa ayna dhowr jeer la sheegay in ay hurdada iyo hoyaadkaba ay ka kiciyeen ra'iisul wasaare Roble oo dhaqaalihiisa inta badan ku bixiyay xagga amniga iyo sidii uu isku ilaalin lahaa looguna sifeeyay inuu yahay marka la eego guud ahaan ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray midka ugu kalsoonida amni daran maadaama uu wajahayo xaalad weyn isla markaana fiila Soomaaliya iyo Niisa ay dhawaan soo wariyeen inuu jiro Maxamed Maahir shaqsi la yiraahdo oo ismiidaaminayo oo ra'iisul wasaaraha beegsanaya arintan waxa ay filo Soomaaliya kaga goleedahay in ra'iisul wasaaruhu marka uu talada uu wareejiyo ama doorashadu ay qabsoonto uu si toos ah dalka iskaga cararo isla markaana uu soo gaabiyo hankiisa siyaasadeed ee raadinta kursi ka mid ah golaha golayaasha dawladda sida kursiga hadda uu ku fadhiyo ee ra'iisul wasaaraha ama mid kale oo ka mid ah hay'adaha dastuuriga ee wadanka maadaama doorashada nabadgelyo ah uu marti geliyay isla markaana uu soo gabangabeeyay doorashadii baarlamaanka inta badan oo kalsooni badan laga yaabo inuu halka ka helo caalamka intiisa kale ee taageerta Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada intaba xubnaha fiilada Soomaaliya ayaa si toos ah u gaarsiiyay Roble fariimaha cabsi gelinta ah sida ay xaqiijiyeen ilaa hay'adaha amniga ka tirsan oo ra'iisul wasaaraha sida uu la socda Roble ayaa dhowr jeer bedelay taliska ciidanka amaankiisa waxa uuna si gaar u sameystay askar iyo saraakiil kale oo amnigiisa si gaar u la socda waa arin ugu ku ah marka la eego qaabkii ay u hawlgeli jireen ra'iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweyne intaba marka la eego qaabka ay fiilo Soomaali u wajahayso ra'iisul wasaaraha amnigiisa sida xogtu ay tilmaamayso gudaha daawada intaas waxa ku dhana wararka oo idin kaga imaanay dhamaalka wararka hadii daawada aan ugu cusub tahay subscribe sar channel-kan sidoo kale aragtidaada iyo sida aad jeclaan lahayn in wararkeenu ay noqdaan waxaad nagu la wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga nabadgelyo.